waxaa laga helaa farmashiyeyaasha iyadoo uusan dhakhtar qorin. Kaniinigan barastamoolka ah waa mid ka mid ah dawooyinka aadka looga isticmaalo adduunka. Dalka Mareykanka waxaa lagu qiyaasaa in sanadkii la iibiyo ilaa 49,000 oo tan amaba in 298 kaniini ay sanadkiiba ku soo aadayso qofkiiba. Dalka UK celcelis ahaan 70 xabo oo kaniinigan ah ayaa qofkiiba ku soo aadaysa sanadkii. Inkastoo qarniyo la yaqaanay kaniinigan, haddana weli si qoto dheer uma aysan baarin saynisyahanadu. Saameynta kaniinigan ayaa kala duwan. Dadka qaar ayaa ka sheegta dhabar xanuun, kuwa kalena waxay isku arkaan calaamado kale. Hal arrin oo u cad khubarada ayaa si kastaba waxa ay tahay khatarta ay leedahay in la iska badiyo kaniinigan. Kaniinigan ayaa waxa ugu badan ee uu sababo ay tahay inuu howlgab noqdo beerka marka loo eego dalalka Mareykanka iyo UK, taasi oo sababtay qayladhaanta ururo badan oo caafimaad. Khatarta waxa qayb ka ah sida fudud ee lagu heli karo kaniinigan iyo iyadoo aysan ku cadeyn xadka isticmaalkiisa. Inkasta oo iibkiisa guul badan laga gaaray, haddana waxa la isweydiinayaa barastamoolku ma daaweeyaa waxa loogu talagalay sida inuu yareeyo qandhada iyo xanuunka. Waaxda dawooyinka iyo cunnada ee Mareykanka ee loo soo gaabiyo FDA ayaa barteeda internetka ee rasmiga ah ku sheegtay in barastamoolka loo isticmaali karo yareynta qandhada iyo xanuunka marka aysan aad u darnayn. Balse cadeymaha la hayo ayaa kala duwan, gaar ahaanna marka ay timaado qiimeynta xaalada kala duwan oo jirka saameeya. Macxadka Cochrane Institute oo qiimeeya xogta daaweynta kala duwan ayaa dhowr maqaal ka qoray waxtarka barastamoolka. Waxaa la sheegaa in dawadan aysan wax uga tarin dhabar xanuunka, si la mid ah placebo oo isna ah daawo xanuun baabi'iye ah. Natiijada laga helay kaniinigan ayaa lagu ogaaday inuusan wax weyn ka tarin daweynta kansarka. Barastamoolka ayaa sidoo kale la ogaaday inuusan gacan weyn ka geysan karin madax xanuunka nooca loo yaqaano migraine-ka iyo xanuunka kadib qalliinka hooyada marka ilmaha lagu qalo. Waxa ay dhakhaatiirtu ku taliyaan mar waliba in la raaco talooyinka dhakhtarka oo aan la iska soo iibsan kaniinigan iyo dawooyin kaleba. Dhibaatadu waa xaddiga laga isticmaalayo. Hay'adaha caafimaadka ayaa ku talinaya in xaddi ah 4 gram ay maalintii ka isticmaalaan dadka qaangaarka ah. Carruurta ay da'doodu u dhaxayso 2 ilaa 11 ayaa xaddiga barastamoolku waxa uu ku xiran yahay miisaankooda. Kuwa ka yar 2 sano ayaa mar waliba la sheegaa in ay wanaagsan tahay in dhakhaatiirta lagala tashado inta aan dawooyinkan la siinin.